الإمام الذهبي كتاب كيس الكبائر wuxuu ku sheegay qiso cajiib ah wuxuu yiri waxa jiruu yiri nin gacanta ka go'an ilaa garabka ninka wuxuu dhex socod jiruu magaalada wuxuuna dhihi jiray ku naadi jiray man ra'ani fala yadlimanna ahada war qofkii arko qofna yuusan dulmin war qofkii arko dulmiga iska daayo sidaas uu ku naadi jiray waxa lagu yiri nin qisadaadu maxay tahay maxaa kala jeedaa qofkii arko qofna yuusan dulmin maxaa kala jeedaa markaas wuxuu yiri nin qisadeedu waa qiso aad u cajiib ah waayo waxaan kamid ahaa jiruu yiri dadka dulmiyo ayaan kamid ahaa jiruu yiri maalmaha kamid ah ayaan suuqa waxaan ku arku yiri nin kaluumaysta ah oo malay gacanta ku sita markaas inta uu mid waxaan ku yiri nin malaygaan isiyaa iruu yiri markaas wuxuu igu yiri malaygaani waxaan rabaa inaan iibiyo lacagtaasna waxaan rabaa yiri inaan ilmahayga bil uga dhigaan rabaa yiri ku siimaay wuxuu yiri ninkii markuu warkaas ugu yiri waxaan sameeyay intaan garaacay ba malayga xoog uga qaato yiri markaan ka tagay kadib meel dhaxaano maray ba ilaahay awoodiisa malaygii afka intuu kala qaaday busulka iga duruya xaafada imidu yiri malayga xaafadan dhigtay suulkii xanuun ugu bilowday xanuunkiina waa igu ziyaado yiri waa u adkaysa waa yiri markii dambe waxa u tagu yiri dhaqaatiirta u tagu dhaqaatiirtu waxay ugu yiraahdeen suulkaani hadaa la goon xanuunku wuxuu gaarayaa dhaheen ilaa kafku gaara marka sidoo xanuun kafku u gaarin suulkan gooyay marka kadib suulkii iska gooyay suulkii markaan iska gooyay maalmaan joogay maalmo kadib haddana kafkiya xanuun ugu bilowday xanuunkii haddana waa u adkaysa waa yiri waxaan u tagu yiri dhaqaatiirta haddana waxay ugu yiraahdeen haddaana kafka laga goon xanuunku waa sii siyaadayaa ilaa jirkaan intuu ku faafo buu ilaa xusulada gaaraya dhaheen marka sidaas u dhicin jirka kale ku sifaafa marka waxaan sameeyay haddana xusulkaan iska gooyay waa nin musiibo haysato u jeed مسالية وحيري أنا مقالة مراي بانين اللي حنا مراي أنا كلهم كسولك يقد درود مركز وحي يرادين مالنكي سولك أو كحنوناي هداد أتقي اللي هذي يرادين ننكي آد ملاي كحوكت أو آد ليه لادنيه ملاي إيه حلالي سكي عفا ليه لاد لبعتضان كو قبصتو لكو ما قبصتين حد أتقي عليه نكاس malaygaasi ii xalaale dheh afisna soo weydiisaalay markaas soo bax ninkii magaalada ka raadiyay soo u raadinayay mar dambu wuxuu ku arkay meel uu ka hel waa u tago jilbuu ku dhagay wuxuu yiri waa ku bariyaa ee cafiir wuxuu raniyo yaata kuma aqaanay maxaa ay rabtaa markaas wuxuu ku yiri waxa uu yiri ninkii hadda ka hor malay ka xoog jira ah markuu ninkii arkay ninkan dhibaatada haysato wuxuu yiri cafisaad yiri aan waxba ku meesto malaygana xalaal ku yiri cafisaad markaas wuxuu yiri niyo maalinkii malayga aan ka xaday oo ka xoog kadib ma habaartuu yiri kuma habaaruu yiri laakiin waxa dhahay ilaahayow tabardarideeda iyo dacfigeyga waa itustee ilaahayow qudradaada itusiyaa iruu kadib markaas ninku wuxuu yiri ilaahay qudradiisa waa ku tusiyay mar dambana qof dulmay af qisadaas waxaan ka qaadanaynaa qofka wax dulmiyo inuu hadhow ka shaleeyo waana la arko qof wax dulmiyay oo aan ka shaleyn ma jiro dulmiga waxa waay wuxuu kamid yahay dunuubta kabaa'irta oo kamid yahay hadaad awood u leedahay qof ha dulmin qofka aad dulmisay ducadiisa waa mustajaab qofkaani hadaad wuxuu xaq u leeyahay xoog oo qaado ogow adduunka inta joogtida laga jeeseenay aakhira inta laga adduunka laga jeeseenay aakhirana waa ku dhimanta